xisbiga kulmiye oo xilligan taageero la'aanta laabsan karila ayaa wehel u noqday warwalka guuldarada iyo taageerayaasha uu ka taagan yahay shacabka Soomaaliland. Kulmiye oo xilligan la heetinaya mahadooyinka shacabku maqraatiga ka yihiin oo dalka u geystay wuxuu geed dheer iyo mid gaaban ba u saaran yahay sidii tab iyo xeeladii ka soo horbaxdaba tii ay doonto ha ahaatee uu ugu wiiqi lahaa taageerayaasha xisbiga rajada shacabka oo waqtigan kulmiye loodin kari la'yahay. Kadib kolkii ay fashilantay rajadii iyo guulka raadintii kulmiye xisbiga uu cid murashixiisii Jamaal Cali Xuseen ku sadqeeyey kadib kolkii ay dhicisowday qorshayaashii kala qaybinta shacabka Soomaaliland iyo isku daygii abuurka waxa loogu yeedho jeegaanta, sidoo kale markii xisbiga murashixiisu shacabka ka gadmila yahay ay u socon weyday madaxweynaha qaranka oo ay hadba meel ama fagaare talifaad ku soo taagaan. Sidoo kale jaro kasta oo guracani kolkii uu ka soo hoodmay kulmiye waxaa xilligan howlwadeennada xisbiga kulmiye ku howlan yihiin waqti iyo dhaqaalena ku bixinayaan sidii dad masaakiina oo ku nool dalka dhibaataysan ee Soomaaliya Muqdisho ay uga soo duubi lahaayeen muuqaallo ay leeyihiin Muqdisho ayaa xisbiga Wadani laga taageeray. Dadkan u fiirso mar waxay yuururaan gidaar, mar kalena waa koox xaflad qarixii Muqdisho lacag loogu ururinayay ka qayb galay xafladdaasi oo kolkii ay dhammaatay midhan masaakiin oo meesha ku soo haray wariye ka hawlgala telefishinka bulsho lacag ugu qaybiyay una laqimayo hadalla ay ka mid yihiin murashaxa Wadani ayaanu taageersannahay. Mar kale u fiirso masaakiinta la kalifay hadalladooda xataa cidda loo laqimay ma garanayaano, waa ay khaldayaan magaca loo dhiibay. Waxay leeyihiin Ismaaciil Cifra ayaanu taageersannahay, Aadan Cifra ayaanu taageersannahay, Cabdo Cifra ayaanu la soconaa. Halka wariyaha la adeegsaday isla muuqaalkan dadka ku celcelinayo waxaad tiraahdaan midnimada ayaanu ku taageersannahay iyo maxaad ku taageersan tihiin? Waxaan ku taagan inuu dalku xukumo karo ninkaas oo naga dhali karo oo midnimada anigu waa Isaac Cali Ilowde, waxaan taageersanahay Ismaaciil Cifra Cabdiraxmaan Cifra waxtarkiisa inuu yahay nin oo maanta aad iyo aad wax u qaban karo. Wiliyan waa taageersanaan karaa anigoo ah magacii Raxmaan Maxamed shaqo ku noolahay, waxaan taageersanahay Cabdicire. Waxaan ku taageeray midnimada Soomaaliyeed ilo dhalin karo. Caalwaaga xisbiga kulmiye tallaabooyinkan tani ugu dambeysay midii wargeyska Star ee Kiiniya beenowday ay ka horreysay waxay ka maqraati kacayaan ayaan darida iyo habeenka u dumay oo sababay inay miciin bidaan marinkii foosha xumaa ee 1994-kii hogaamiyaha kulmiye u kaday shacabka reer Soomaaliland. Adeegayaasha iyo kuwa maalgeliya mashruucan iskii isu fashilaya ayaa waxaa ka mid ah 3 qof oo ka hawlgala warbaahinta Bulsho TV iyo maamulka shirkadda daabacaad ee Sagaljet oo isaguna bixiyay kharashka masaakiinta reer Muqdisho hadalka loogu laqimayo laguna kalifay, iyo wariyaha hawshaasi dhicisowday ee qarannimada Soomaaliland ka dhanka ah isaguna Muqdisho ka agaasimaya. Saska ugu weyn ee xilligan kulmiye soo food saaray ayaa la kowsaday maanta iyo bannaanbixii dalka gilgilay ee xisbiga bahweynta isbaldaldoonka Wadani ay awooddooda taageero ku soo bandhigeen guud ahaan dalka Soomaaliland. Cabdir Saafteera.